أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق آه فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي آد نوغو عصوب تهي مع السنين كسل وادا ورقة دورنمي أعلن سيدة ميديا واد دورنمي تلادا خدب حساسي أي نوصو صعدو فضلاً نلاتشوك حوق حساسية تلي حجارة ولغو إيدي يشير قول كي أفضوب كوديال رقن حليبان بنانكا كينا سرطة كدن بيسي حليبان علي شيخ عبد الله علي أفقوي أو شير جرائد قبتي آيات الياعي دمدا بوليسكا صوماليا جنرال عبد حسن حجار كو إيدي يين او دقمدا أفقوي كسو أفضوبتي نبدونو waxa uu sheegay in markii hore odayaasha looga yeeray todobaad ka hor in uu la kulmo taliye xijaar hase yeeshay shirqool loo maleegay loogu taxabay xabsi ayada oo si bahdil ah loola dhaqmay odayaal dhaqan sida uu sheegay CID-da markii la geeyay odayaasha dhaqanka wuxuu i dhahay soo noqo hal saac ama laba saac kadib arintani wax weyn ma aha odayaasha wax yar ayaa wareysanayna waana soo deynayna arintani ma dhicin maalintii markaan tagay afar saac waxaa dhacay bulac inuu meesha ka maqan yahay oo odayaashii kabaha laga siibay oo xabsiga la wada geliyay ayuu yiri cali afgooye maalintii kale ayaa subaxdii u tagay master bulac oo CID-da ah iyo odayaal ka soo jeeda degmada afgooye wuxuu noo sheegay in waxba jirin oo baaritaan yar lagu sameynayo odayaasha oo uu tuhun ku jiro waxa uu sheegay in odayaasha ahayn shabaab aniga waa cadowgeyga aniga waa cadowgeyga shabaab ayuu yiri sidoo kale waxa uu sheegay in arrinta loo xiray odayaasha ay tahay mid siyaasadeed si sharci darro ahna ugu afduuban yihiin taliye xijaar iyo bulac sida uu hadalka u dhigay waxa uu baaq cod dheer ah u dirayaa ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble oo uu ka dalbaday in uu soo farageliyo arrinta odayaasha uu sheegay inay si sharci darro ah ugu xiran yihiin master xijaar ugu dambeyntii waxa uu sheegay in mas-uuliyadda wax kasta oo soo gaara odayaasha dhaqanka dusha u ridanayo taliye xijaar kuwaasi oo si shirqool ah ugu taxaabay xabsiga sida uu sheegay dhinaca kale magaalada jowhar ee xarunta dowlad goboleedka hirshabeelle waxaa lagu soo gebagabeeyey doorashada xubnaha aqalka sare ee soomaaliya ku matalaya maamulkaasi waxaana la doortay laba kursi oo ka dhinaa 8 kursi ee laga soo dooranayo hirshabeelle labada kursi ee jowhar lagu doortay kan koobaad waxaa ku soo baxay senator cali shacbaan ibraahim halka kan labaadna ay ku soo baxday senator zamzam cabdulaahi علي شعبان إبراهيم أياه كصوب بحي كرسي التضبات إساقو كقوليستي عبد القادر حنفي الشيخ بشير إيو عبد الله عبد حسين علي شعبان أياه وريق ستحاد وقاد كاذي حنفي إساقو هلي لحذن إيه لبعض هلك أو مشرح عبد القادر حنفي شيخ بشير أو هلي لباتني أفرعض كرسي سديداد أياه وحا كصوب بحي سنة ترزمزم عبد الله وحانا كرسي كان مالمهي دنبك تاقنا مران حوق له وحانا أو قدنبين تلو حري dumar iyadoo inay u tartamaan laga reebay laba musharax oo rag ahi zamzam cabdullaahi ayaa codad aad u badan wareegga koobaad uga guuleysatay naciime ibraahim oo horay kursigaani ugu fadhiisay waxayna naciime heshay 8 cod oo keliya halka zamzam ay ku soo baxday 77 cod maamulka hirshabeelle ayaa gebi ahaanba soo afjaray xildhibaanada aqalka sare isla markaasina waxaa la sugayaa maamulada kale in ay soo afjaraan xildhibaanada u harsan aqalka sare fadlan dib u daawar keenii hore ee calansida media kusoo dhawaada warka subaxnimo ee calansida media waa subaxnimo talaada ah khudba xasaasi ah ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah beesha murusada oo ciidan xoogan u dirtay gurceel iyo dagaalka ahlu sunna wal jamaa'a oo mid beeleed isku bedelay waxa ugu dambeyntii la diray ciidamo xoogan oo ka soo jeeda beelweynta murusada sida ay ugu dagaalamaan dhuusamo reeb ciidan ka soo jeeda beesha murusada oo hoggaaminaya gudoomiyaha degmada dayneela jacfar abaabulkan ayaa waxaa gadaal ka riixaya senator dhegdheer iyo xasan cali khayre oo ah ra'iisul wasaare hore soomaaliya oo darad ballan qaaday in beeshooda ay ciidan ku biirinayaan ciidamada la dagaalaya ururka ahlu sunna wal jamaaca go'aankani ay qaadatay beesha murusada ayaa waxa uu ka dhigi doonaa dagaalka ka dhankay ururka ahlu sunna wal jamaaca mid beeleed iyada oo la filayo in beesha ceer ay jawaab adag ka bixin doonto dagaalka kaga yimaada beesha murusada ujeeddada beesha murusada dagaalka loo soo geliyey ayaa ah in la muujiyo in beelaha ka soo jeeda galmudug ay si wadajir ay uga soo wada horjeestaan ururka ahlu sunna wal jamaaca laakiin dhammaan beelaha kale sida beelaha mareexaan dir waceysle sacad iyo saleebaan ayaa ka biyo diiday in ay qayb ka noqdaan dagaalka uu qoorqoor iclaamiyey si kastaba ha ahaatee ciidamo u badan beelweynta murusada ayaa laga dejiyey magaalada dhuusamareeb waxaana qayb ka ah iclaaminta dagaalkaasi ra'iisul wasaarihii hore soomaaliya xasan cali khayre dhinaca kale wararka naga soo gaaraya galmudug ayaa sheegaya in ciidamo hor leh oo diyaarado looga soo qaaday magaalada muqdisho laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha magaalada dhuusamareeb ee caasimadda maamulkaasi ciidamadani oo ka tirsan kuwa booliiska gaarka ee haramacad ayaa gaaraya
إلا اللبا بقول لو أسكري سيدا أي على سيدا ميديا أشيغن إلا وريد لو كرسو يهي ورقا يا شيغيان عيدا مداني أي كبيري دونان كوى الدولة الصومالية أي كسوغن ديغانا دقل مدوك غار أهندو سمرهبسي أي هغا قيبا قاتان هول قلع عصوب أو كبلابان يا قبالكا قل قدود غار أهند ديغانا دا أي مامولان أرقا لسونا والجميعا قل مدوك أي هاتان قلوف دقال كوضا عاسمة دقل مدوك أهندو سمرهب وحانا قرشهي دا أو يهي إن أهل سنة أي ديب أغل وريكتو قرعيل حالت كعسنان أهي أي هاتان لقدريم يا قبالكا وحانا لبدا دينا أي وضان دا دقاقيو إسكا سوهر جيدا أو سببي كرا إن أو ديبو قرح دقال حوغن tan iyo wixii ka dambeeyay markii ay soo cusboonaatay xisadda ka taagan galmudug dawladda ayaa bilowday inay ciidamo ku daabasho gudaha magaalada Dhuusamareeb dib u soo rogaal celinta ahlu sunna wal jamaa ayaa wajii cusub u yeeshay xaaladda galmudug oo horay dagaal adag kula jirtay kooxda argagixisada al-shabaab oo wali ku xoogan maamulkaasi dhinaca kale ra'iisul wasaaraha dalka maxamed xuseen rooble oo si weyn loogu soo dhaweeyay dalkaasi qadar wafdi uu hoggaaminayo ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa waxa uu xalafiidkii gaaray magaalada dooxa ee caasimada dalkaasi qadar mas'uuliyiin ka socday madaxtooyada dooxa ayaa garoonka ku soo dhaweeyay wafdiga xukuumadda soomaaliya ee dalkaasi oo horkacayay ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble mas'uuliyiin ka socday madaxtooyada dooxa ayaana garoonka ku soo dhaweeyay wafdiga uu hoggaaminayay ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble wali si cad looma oga waxyaabaha keenay in dowladda qadar ay martiqaad u sameyso ra'iisul wasaare rooble xilli la og yahay in khilaaf wali ka dhex jiro isaga iyo madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo si kastaba ha ahaatee dowladda qadar rooble ma kala hadli doontaa khilaafka madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo iyo fahad yaasiin maadaama fahad yaasiin dambiile yahay isla markaasina lagu tuhmayo dilka ikraanta haliil fahad yaasiin ayaa gacansaar xoogan leh dowladda qadar amaba u shaqeeya dowladdaasi qadar macquul ma tahay in rooble lagala hadlo kiiska ikraan tahliil ee lagu eedeynayo dagaal qabe fahad yaasiin xaaji daahir xog xasaasiya xasan daahir awayso oo ku taliyey in la dilo sheikh shaakir iyo macalin maxamuud isla markaasina sheegay nimankani ahlu sunna wal jamaaca waxa ay wadaan aysan ahayn diin islaam isla markaasina ku baaqay in la dilo xasan daahir awayso oo maxbuus ugu ah muqdisho dowladda soomaaliya ayaa muuqaal uu iska soo duubay ugu hadlay xaaladda galmudug iyo duulaanka ahlu sunna wal jamaaca soo qaaday wadaadkan oo al-shabaab ka tirsanaa ayaa waxa uu weerar afka ahi ku qaaday hoggaanka ahlu sunna wal jamaaca isagoo ku baaqay in lala dagaalamo isla markaasina gebi ahaanba la dilo xasan daahir awayso oo si caro ku jirta u hadlay ayaa sheegay in bulshada ku dhaqan galmudug looga baahan yahay inay iska celiyaan ahlu sunna iyo cid walba oo taageero u muujisa hadalka xasan daahir awayso ayaa sii kordhinaya falcelin ballaaran oo looga soo horjeedo ahlu sunna iyo dib u qabsashadooda duulaan ee galmudug ka wadaan isla markaasina wararkii ugu dambeeyay ayaa waxa ay sheegayaan in ay duulaan ku yihiin Dhuusamareeb si kastaba ha ahaatee wadaadkani u xiran dowladda federaalka soomaaliya markii dowladda federaalka soomaaliyana duufaan siyaasadeed ku soo baxdo asiga ayaa lasoo kiciyaa ninkani ayaa meeshaasi mishaar lagu siiyaa internetka free ayuu u yahay qof kasta dowladda ka soo horjeeda ayaa loo soo adeegsadaa dhinaca kale sheekh maxamed shaakir cali xasan oo ka mid ah hoggaanka sare ee ahlu sunna wal jamaaca ayaa isagoo la hadlaya boqolaal ka tirsan ciidamada iclaamiyay dagaal hor leh oo ka dhan ah kooxda al-shabaab sheekh maxamed shaakir cali xasan oo ka mid ah hoggaanka sare ee ahlu sunna wal jamaaca ayaa isagoo la hadlaya boqolaal ka tirsan ciidamada iclaamiyay dagaal hor leh oo ka dhan ah kooxda al-shabaab sheekh shaakir ayaa kula dardaarmay dhammaan ciidamada ahlu sunna inay mar kale u diyaar garoobaan howlgallo cusub oo ka bilaabanaya gobollada dhexe ee dalka isaga oo ka hadlayay dagaalka al-shabaab ayuu yidhi kuwaasi inaad dadka ka dhicisaan oo aad la dagaalantaan oo aad ka xuraysaan soomaaliya diyaar ma u tihiin waxaan leenahay ciidamadeenna sharafta badan qiimaha badan waxay u taagan yihiin difaaca deegaankooda sidoo kale wuxuu intaasi ku sii daray in muhiimadooda koowaad ay tahay sidii al-shabaab looga xurayn lahaa deegaanadaasi waa magacii aad ku mataleysaan ahlu sunna wal jamaaca waa magaca deegaanada lagu xoreeyey ahlu sunna waa dadkii sunnada nebiga ku dhegay oo ahalka u ahaa ayuu mar kale ku yiri khudbadiisii sheekh maxamed shaakir cali xasan hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan ahlu sunna ay dhaqdhaqaaqyo culus ka wado deegaanada galmudug gaar ahaan magaalada gurceel ee gobolka galgaduud dib u soo laabashada ururka ahlu sunna wal jamaaca ayaa dhinaca kale xiisad horleh ka abuurtay deegaanada galmudug kadib markii ciidamadeedu ay jimcihii lasoo dhaafay qabsaday magaalada gurceel daraadna ay la wareegeen deegaan u dhow magaalada Dhuusamareeb shalay iyo maanta xaaladda ayaa deganaasa yeeshee waxaa labada dhinac ay haatan abaabulo xooggan ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka galguduud ee bartamaha soomaaliya lama oga Dhuusamareeb qoorqoor waxa uu samayn doono hase ahaatee ciidamo aad u fara badan ayuu madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo ugu deeqay qoorqoor isla markaasina waxa ay ka degeen Dhuusamareeb goorta uu weerar qaadi doono lama ogo dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka